daawadayaal markana ku soo dhawaada xubantii kalamaan oo Alaabaad ku dhigaysataan qaybaha dambe ee warkayaga. Koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan. Hadii aad kululaato hala boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan. Wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye haka soo min dhageystee dadku waa kalamaan. Intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan. Wariyaalahan maanta niyo dhigay macaanadeed irna adeer ma joogo dhulla ma jooge geedkan lagu kala kaxeynayo markii hore bas gal dama ku koodi lagu hore noob lug daasad magaaya jawo leere geed geed kiyaal hargeysa ma ah muqdisho kiyaal geedo unkan ah adeer anagu bay dhaba manan tagin kumala socba adeer burcaan ka imida adeer ee aqli yeelo ee warkaysi wariyaha hanoodiga damleyne burcabudad ku jirta halkan bid laga ma ogole keen war hadaadays warani warsiin haaye koldo ay gabal deeni li leeyo muawini li jeeyi qolo oo imaraad ee muawini jeeyti madi madwiina imaraad ka seedey kanaga ka dambood waa koldo ay tii aha rashin oo kumbad ee hofolba idii walaagi la ka aamad lahay ee irid walba horti la surumi lam bhalin ko binaangan rooxdo walaa sangiibi asan rashin ay ro wal luway reisir wasaaraga nafti saadi sabadarkaas anka geeb galsa qaabka langiibi yow lam halin ko meelah rooxdo madii luway madii hasku nagati reed mayli absana magdin niskiil jibiyo hay war masaakiin dimeeli buuhan waab wal goraday gabal idle emay badar linjeey reed meeli guriyaal ak yaalena baraak yaalgeen ko gorada ay ak yaalena dadku wala bankaan baa waayeen may dowlad arag shee wa dhibey haan ba liyaabe ana reed kun barashinki haliin go may ka tabneel ereeyeen maalin taas maalin ko horeeyteen tareedishi muawini li ka qiibi yen imaraad ka sheen ili leeyeen tii ku dhidi degda far la galadi muawinadiyada muqaawina dhig le wa haytay dhimishi dhaawac walan ka yaabi ilaahayna gudbi masiibo ama masiibo ama awna diigle ma falaana adeer Soomaaliland macaamo idin kama rabto ayada dadkeedu u gurmatay dawladdu adeer war waxa la yaabo meesha ay ka dhaceen waa tuulo Jowhar oo stagto oo la yiraahdo Tugaaray nina naagtiisa oo xaamila oo canugna haysa oo ku xanaaqay qoryo inoo la soo baxay neerfoosa markoo noqday oo shan xabadood ku dhuftay marka waxaan maqli jiray dimo ceebreeb ninkiina waxa la yiri waa la soo qabtay gacanta lagu dhigay horta waxaan la yiri mar dhaw la tooganaya tiirka la geey doona kaas marka waxa ku dhici doonta dhimo ceebreeb aradar adigu ba ceegad ku dilayse madil baad dil ka fiican dabaylo wadaa dhimo ceebreeb ka umniin hayna koow dhe may liyaabsana alexeyna walan dibito ceebreeb bakara may ku dhiday ha maalan dhaw ay tiisa ka macquuna ee waka dhidi macquun macquun ma qoraa saasan qasab ee waka dhidi tii gubti ahaydi hamiin dhaw ay tiina tan gubti wargu gubishoodan wali hanaga gorado waysana ana dabku hanan nagadaa waana suuga dhalay geedan maaga keen weel muslim ka dibaase maakan weel waka ali an maakan weel waka ali war adeero hanan neefneefsane warka haysama warki Sharif Buukaxba gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir wuxuu ballan qaaday inuu isbeddel muuqda ku sameyn doono maamulka gobolka Banaadir wax weyn uu ka qaban doono bal aan dhowrno dhaankii maqnaa wuxuu war soo dheelmo bilaayaha ki dheelma damakaara kurbaro walaa usan i kordhe u maati wariya hooyaa hooyaa ariirni ku hundiraas langwiin halka kahe hooyaa hooyaa wulid ee wanaana erag jiray hooyaa hooyaa tilay wada kurbarogno walba man ka fidiina illa astahayisu ka aragna war gudoomiyaha hore asoo todoba wada dhisay oo waday todobaad xarga ka jira oo balan qaadanayo inuu wada sideedaad dhisi doono ayaa dhagta loo sheegay in xilki laga qaaday nama todoba nin baa ku soo furay feeraha Allaah ku jabiyay bareeda gabadha uga fiin sila ku nool sodon guursata dhaanta la yiri ee balad ka qaraabtay dhaaf waraga magaalada joog waa qowdhan iyo dabeelo kale kuwaas oo kanayli ka tagtay rag wanaagsan raasad xaqay walaal dumar ku ragii rabii leey laakiin waxa kuwa aan ragna aheyn dumarna aheyn illa la hadlo ma ahanbo warheedan wax idin weydiiye askari reer hiiraan oo dilay askari reer jabuuti ma la soo hermes shabaab oo u jabsaday adar ciidamadan jabuuti hiil walaal baa la yiraahdaa adar cirka wuxuu diraan wareedha war ma haysan ciidanka amisom leega lagu weerara la yiri ayaga qoraya u dhiibay kuwa weerara markii horeba wariyada ay war ma haysiin madaxweynihii jubbaland axmed madowe waxa uu tagaa la yiri abdalla birole waxa uu yiri shabaabna sharbaan uga istaagay haddan arko sababtoo ah waa isdhaqan naqaanaa bari baan isla shaqay jirnay wariyaha uu Shariif Baraa wiiseeyay ayn sheegas walaaqasay war adeero war ma haysaane ciidankii Soomaaliland
بقلال شبابة أي كسورين مقالة هرقيسة ورهيدا قولوا دي تكفير كأهي ولي موحرين مسواسي داين وريا عطان لما سيديني لما ندين ايو حبسك ولي اللي انتو كعبية تقدي حمر ايو هذا ارصدي نمان قاد هيسن انقذات ديرا مركو غيرنا قرمون بدنا نمان قاد هيسن انقذات ديرا مركو غيرنا قرمون بدنا قاودان هو بدقات بان هيسن بدات بيرتاني كاكي داك بكي ورا ديرا هذا قذات ديرا هرقيسة هذا روح اللقاء عنا إلا فر ichabane barce biyaraas ila qarx sadar oo aan ku qarxina ka ugu dambeeyaa dar maada warbahaya war ilaan qarxiyada iyo balay aan fahmin waa meesha nooga yimaada war arto noo kala war nada taa waya saalo waya saalo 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 aan noo kala yahya